gurigan aan hadda ku jirno wuxuu ka kooban yahay afar qol weeyaan iyo fadhigi sidoo kale qol waxa jira loogu talagalay shaqaalaha iyo store room kiisi iyo musqulishi oo iswata koonidada isku wata hadda waxaan dhaxtaaganahay waa fadhigi upstairs ka sidoo kale waa saddex qol oo family ga loogu talagalay building kan aan joognana waa forest garden wuxuu ku yaalaa labada hayway ee kala badha ingaara iyo parkland forest garden ayaa la dhahaa gurigana quruxdiisa waad aragtaan waad la socotaan sidoo kale waxay idin haysaa fursad qaali ah Minara Homes waxay bixinaysaa afar sano oo paymenti aad ku bixin kartid gurigaaga haddii aad lacagta dibositka qayb sii dhigatid maalintii la dhameeyo guriga waa wada bixin kartaa sidoo kale haddii aad haynina qayb qayb waad u bixin kartaa adigoo furahaaga guriga furihiisa haysta sidoo kalena waxaan ku jirnaa bilihii 90 days la dhahaye 90ka maalin iyo Minara iyo maalintaada oo ay bixinayso fursad qaaliya oo qiimo dhimisa haddaba waxaan ku dhihi lahaa ka faa'iideyso 90ka maalin ee qiimo dhimista ah iyo welibeetana faa'iidada kale kuugu jirta ay tahay afar sano oo kaamil ah inaad guriga lacagtiisa ku bixinaysid waxaan ku dhihi lahaa welcome to Minara Homes